hadii nicmad kasto ilaahay uu ina siiyo la odhan lahaa bal ka warrama lacag ka bixiya, oo indhaha araga lacag ka bixiya, oo dhagaha lacag ka bixiya, oo hadalka lacag ka bixiya. Maanta arada dusheedaa socotaa, laakiin baritoona kulligeen waxaan geli doonaa arada dhexdeeda. Alam najcal alarda kifata axyaan wa amwaata ba ilaahay. Jidhku waa nicmad ilaahay ku siiyey. U fiirso xayawaanka, bal dameeraha eeg, oo ayga eeg, oo dhurwaaga eeg, oo dibiga eeg, oo makhluuqa ilaahay abuuray eeg. aqal walba sees buu leeyahay. Seeska diinta islaamku waa maxay? Waa qofka muslimka inuu ahaado qof ilaahay yaqaana, oo ilaahay ka baqaaya, oo ilaahay rajaynaya, oo ilaahay rumaysan. Laanna haddii dadku ilaahay jalla wacalaa ay ka baqaan, ay ka cabsadaan inay ilaahay wanaagga uu amri ku adeecaan waa u dhib yaraan. Waxay munkara ilaahay uu ka reebay inay ka reebto maana bini aadanka waa u dhib yaraan. Hadduu qofku ma aragtaanay alla ka cabsi uusan lahayn, wixii ilaahay ka xarimay buu qofkaasi ku dhex jiray oo ku dhex dabaalan. Oo qofku ilaahay inuu isagoo muslima ilaahay inuu caasiyo salaaddu ay dhaafto waxa uu sababa wax kale maahayna waa macrifada ilaahay baa qalbigiisa ku yaraatay. isagoo qofkani muslima inuu xaaraan u badheedhaa waxa ku yaraada qalbigiisa ilaahay macrifadiisii. isagoo qofkani muslima maaragtaane dadka inuu maaragtaane xaq darro xoolahooda uu ku dhacaa waxa ugu wacan waa ilaahay macrifadiisii baa qalbigiisa ku yaraatay. isagoo qofkani muslima inuu dadka xantaa waxa keenaysa ilaahay macrifadiisii baa qalbigiisa ku yaraatay. qofkan isagoo muslima inuu dadka isku diru daradaraalo noqdaa waxa keenaysa ilaahay macrifadiisii baa qalbigiisa ku yaraatay. inuu qofkani daalim noqdo ummadda dulmiya waxaa keenaysa muslim iimaankii iyo macrifadii ilaahay baa qalbigiisa ku yaraatay. inuu isagoo muslim sheeganaya uu qofkani maaragtaane uu dadka xantaa ama uu dadka xadaa waxaa keenaysa waa iimaankii baa qalbigiisa ku yaraaday. nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa meesha u horreysu nebigu ummadda uu ka hagaajiyey meel kale ma ahayne iimaankooga ayuu nebigu ummadda uu dhisay. oo saxaabatu rasuulillaahi waxay odhan jireen tacallamna aliimaana thumma tacallamna alqur'aana fasdadna bihi iimaana. iimaanka ayaan barannay yidhaahdeen. iimaanku waa maxay? laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullaahi sala allaahu calayhi wasalam ayaa 13 sanadood nebi maxamed uu saxaabadiisa qulubtooda uu ka dhaadhicinayay oo la barayay. ilaahay baa ku abuurtay, ilaahay baa iska kaaleh. ilaahay caza wajalla haddaad baryaysa keligii bari, haddaad cabsoon ilaahay ka maq, haddaad cid rajayn ilaahay rajee. ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii caabud oo keligii raalli geli. 13 sana laga dhaadhicinayay, ilaahay ka cabso. saxaabadu markaasay odhan jireen iimaanka ayaan barannay, kadibna qur'aanka ayaan markii dambena aan barannay. qur'aanka barashadiisii dambena waxaa noogu biiray bay yidhahdeen iimaanka ayaa nooga ziyaaday. masaajidka dhexdeeda nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyaka oo jooga ilaahay buu xasuusiyo, aakhiradu xasuusiyey, oo shareecadda islaamku bari ku bari jiray masjidka dhexdeeda. suuqyada saxaabadu ay joogaan suuqa iyagoo joogana iimaanka ayuu nebigu barayo, islaamnimada ayuu barayey. oo maalin maalmaha ka mida suuqa madiina nebigeennu sal allahu calayhi wasalam isagoo dhex socda ayuu orgi yar oo maaragtaane oo dhaga yaryar oo mayda oo bakhti oo dariiqa yaallabu nebigu dul joogsaday. dadna nebigu sidaa intuu u soo qaaday buu yidhi ayaa orgiga yar maaragtaane iga iibsanaya oo dirham iga siisanaya. saxaabadu waxay yidhaahdeen nebi allow waa mayd, waa mayd, waa wax dhinsana, maxaaba ka dhignaa? markaasuu nebigu haddana ku yidhi man yakuun, ayaa haddana bilaash ku qaadanaya oo bilaa lacag igaga qaadanaya orgigan yare dhagaha yaryar le ee maydka. markaasay saxaabadu yidhaahdeen kan dhagaha yaryar le agsayada ceebuuba ka yahoo, haddii maaragtaane uu nool yahayna bilaash kuma qaadaneen. nebigeennu calayhi salaatu wasalaam orgigan yar ee dhukan ee dhagaha yaryar le ee maydka xikmaddu uga jeeda ba dhagaysta. waxa uu nebigu dhi fa wallaahi baa ku dhaartee laddunyaa ahwanu cala allaahi min haada calaykum, orgigaa yar ee maydka sida agtiisa agtiina uusan qiimaba u lahayn oo qiimo ugu fadhin ayaad adduunka dhanaad arkaysaan ee ilaahay agtiisa ugala qiimo naqan tahay buu rasuulku yidhi. suuqa nebigu isagoo marayana saxaabadiisa uu wacdiyey, qaabuuraha dushooda nebigu calayhi salaatu wasalaamna saxaabada uu ku wacdiyey. maalin maalmaha ka mida nin dhallinyaro ree madiina oo dhintay aaskiisii buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. deedna markii qabriga la geliyey ee qabriga la geliyey ayuu nebigu sal allahu calayhi wasalam ul yaruusatay buu nebigu dhulka ku taago wuxuu yidhi istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiita fa innahu alaana yus'al. walaalkiin dembidhaaf ilaahay u weydiiya, hadda ayaa su'aashii qabriga la weydiinayaaye
in qowlka xaqa lagu sugana ilaahay uga barya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qabuuraha dusheedu nebigu ummadda ku wacdinayay. Markaabuu nebigu isagoo hadalkii sii wata wuxuu yidhi, laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa, deenna way soo fadhiisanayaan, waxay weydiinayaan saddex su'aalood: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Rabbigaagu kumuu ahaa baa la odhan doonaa. Ayaa ku rabaynayay? Ayaa ku arsaaqayay? ayaad macbuud ka dhigatood caabudaysay? ayaad baahidaadiiyo baryadaada u sheeganaysay? man nebiyuka, nebigaagu ayuu ahaa, mucallimkaaga ayuu ahaayo? ayaad dhaqan iyo maaragtaane iyo nolosha ku dayashadeeda ayaad kaga dayanaysay? maa diinuka, diintaadu maxay ahayd baa la odhan doonaa. marka qofkii muuminkii ee adduunka dusheeda ilaahay ku soo caabuday, ee adduunka dusheeda ilaahay ku soo yaqaanay, ee adduunka dusheeda ilaahay ku raalli gelinayay, ee adduunka dusheeda nebigiisa Muxammed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo sunnadiisii la yimiday, waxau odhan doonaa, rabbigay waa Allah, diintayduna waa Islaam, nebigaygii waa Muxammed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii ilaahay buu odhan doonaa, kan aad i weydiinaysaan waa rasuulkaygii Muxammed calayhi salaatu wasalaam. waa ka ilaahay qur-aanka ku lahaa, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati اdunya wa fi lakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. ilaahay caza wajalla dadkii muuminiinta ahaa ee adduunka dusheeda ilaahay kaga soo cabsan jiray, ee adduunka dusheeda ilaahay ku baryi jiray, ee adduunka dusheeda ilaahay ku raalli gelin jiray, dariiqa nebiga soo raacay, ee diintooda islaamka intay barteenna ku dhaqmayay, ka shaqaynayay, saddexdaa su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo ilaahay baa u fudaydin doono, ilaahay baa qowlka xaqa ku sugi doona baa la yidhi. leanna su'aalaha muuminku markuu ka jawaabo ayaa xagga samada laga dhawaaqi doonaayoo la odhan doonaa, an sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay, afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla, walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaado u xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura baa la odhan doonaa, halkaa jannadiisii ha ka daawadee. deenna qabriga dhexdeeda muuminku uu ku seexanayaa, jiifka qabriga dhexdeeda muuminku maalinta uu ku jiibsado, maalinka waa beriga qiyaamaha unbuu qabriga ka soo baxayaayo ogaada. halka kii kale kaafirkii ama faajirkiina su'aal kastoo la weydiiyo wuxuu ku jawaabi doonaa, laa adri, haha laa adri, kama warqabi buu leeyahay, kama warqabi buu leeyahay. deenna markaasaa la odhan doonaa, laa darayta walaa talayta walaa htadayta. ereyga iyo su'aasha qabrigee lagu weydiiyey ilaahay xaqa ku kama dhawaajiyo, ilaahay dariiqa xaqa mustaqiimkana kuguma hadeeyo, laa darayta ilaahayna kuma ogeysiiyo, malaa'igtu madarak xadiida ayay wadaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. qofka mar hadday ku dhiftaan dhulka ayuu toddobaatan cusub mu dhulka quusayaa uu galayaa, deedna inta uu ka soo baxayaana madarak ay soo qaadanayaan way ku celinayaan, cadaabkiisa ilaa qiyaamaha. waa sidaasuu rasuulku yidhi. marka cadaab alqabriga allah inaga badbaadiyo walaalayaal. qofka waxa soo socda aanan ogeyn, waxa maanta adduunyada ka dhacayana ma ogaan kari ogow. waa meesha soomaalideennu ay tidhaahdo waxa soo socda qofka aanan garan, waxa joogana maanta ma garan ma garto. labadan indhooda kugu taalla ayuha almuslim, ayatuha almuslima, labadan indhooda kugu taalla waxaa loogu talagalay in la adduunyadaada ku eego, in la aakhirada ku eego. meel dheer ka fikir, meel dheer ka fikir. oo ilaahay caza wajalla, ha hal maamin annaasu miyaamun waidaa maatu intabahu. dadku way hurdaan maanta, way hurdaan. goormay jeefkii hurdada ka kacayaan? maalintay dhintaanee qabriga la geliyo qof walba hurdada ka soo kici doonaa. laa qabiil baa ku raaci, walaa ubad baa ku raaci, walaa dhaqaalaa ku raaci, walaa siyaasad baa ku raaci, walaa jaamacad iyo dublomkaad dhiganaysay baa ku raaci, walaa aqaladaad dhisatay baa ku raaci. aaway dadkii magaaladan asaaska u ahaayaa dhisay ee soo aasaasay, may cidba kama noolo maanta. halkaa iyakuba ay mareen baan inakuna ay mari doonaa. marka adduunyadan inta aan joogno, lixdan sano, toddobaatan sana layna soo siiyee, ilaahayna abuuray, han caabudno oo ilaahay ha ka cabsanno, oo cabsida ilaahay haddii laynaga helo walaalayaal, nolosheenna adduunyada ku barakoobi. walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow la fataxnaa calayhim barakaatin min assamaa'i waalard. qaryad walba dadkaygu hadday ilaahay aaminaan oo ilaahay ay ka baqaan, hadday ilaahay aaminaan oo wixii ilaahay wanaag ee farayna ay la yimaadaan oo ilaahay ka baqaan, oo macsiyada xaaraanta iyo fisqiga iyo fujuurka ay ka baqaan, oo cadaabka ilaahay ee daba socda ay kaga baqaan, barakaatu samaa'i wal ardi baan u furaynaa baa ilaahay yidhi. maxaa maanta ummaddeennu marna la qaxaysaa, marna la cabsoonayaa, mar abaar noogu dhacaysaa,
marka xooti uu noqonayaa wax kale maaha walaalayaal, waa dunuubta inaku aan geysanay weeyaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kahiir. ilaahay baa qur-aanka inoogu sheega oo leh adduunka korkeega intaad joogtaan balaayaiyo masiiba inuguma dhacdo ilaa balaayaiyo masiiba hadday inagu dhacdo waa waxaad gacmihiinna ku geysateen baa ilaahay yidhaahdaa. inta badanna waaba naga cafinaa baa ilaahay dhaho, naguma soo celina cuquubadiisa. ilaahay waa raxiim, waa naxariis badan yahoo ilaahay unoo naxariistaa mar walba. oo raxmadiisa waraxmatii sabaqat qadabi ina raxmatii taqlibu qadabi waraxmatii wasicat kula shay. aabaheen aadam calayhi salaam markii suuraddiisa la sawiray la joojiyey ee ruuxda lagu afuufay baa la yidhi indhihiisa waxay indhaha wuxuu ku hayay baa la yidhi carshigu eegayaa la yidhi. wuxuu arkay aayadda qur-aanka oo carshiga ku qoran aayaddee in waraxmatii wasicat kula shay, ilaahay baa naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa ilaahay yidhi. ilaahay waa raxmaan, waa raxiim, waa kafuur, waa shakuur, waa cafuw, waa kariim, waa xaliim, waa sataar. bal magacda ilaahay eeg, waa raxmaan. adduunka inta la joogo waa ka naxariistiisu khalaaiqdoo dhan ay gaadhay, ee gaalka gaalkuna naxariistiisa uu ku seexanayo, ee gaalka gaalku dhalayna maaratana naxariista ilaahay roobku ugu da'aayo, ee gaalku gaalka dhalayna uu nabadgelyada ugu ciyaarayo, ee gaalku gaalku uu dhalayna biyaha uu ku cabaayo, ee gaalka gaalku uu dhalayna hawadii oksijiinka uu ku helaayo. waa raxmaan ilaahay caza wajal, araxmaan, alraxmaan. 99 magaca ilaahay, magac ismu dhaat mooyaane magaca labaad ee sifowiga ku xiga alraxmaan baa laga bilaabay. alraxmaan waa kan raxmadiisu caalamka oo dhan ay wada gaadhay. 100 naxariisa ilaahay jalla wacala ayuu abuuray buu nebigu yidhi. hal raxmadu adduunka ilaahay u soo dhaadhiciyey, 99 kalena maalinka qiyaamaha ayaa ilaahay u dhigto addoommihiisa. addoommihiisa muuminiintu ilaahay ugu naxariisan doonaa buu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasallam. hal naxariisa ayaa khalaaiqda adduunka oo dhan deeqday oo gaadhay, oo hooyadu ilmaha ugu naxariisanaysaa, oo libaaxu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo dhurwaagu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo bisaddu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo ayaddu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo shimbirtu ilmaheega ugu naxariisanaysaa. hal naxariisa adduunka oo dhan u gaadhay walaalayaal. 99 kale waa maxay? waa naxariista ilaahay maalinka qiyaamaha addoommihiisa muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka ilaahay ugu naxariisan doono weeyaan. alraxiim, alraxmaanu alraxiim, alcafuw. cafuw macnaheegu waa maxay? waa ka mar walba addoommihiisu dembi kasta ay galaan aanan ku qabana iska dhaafo weeyaan. naxariista ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi malagga khayrka qoraaya, khayr markaad samayso ama khayr aad ku hadasho isla markaaba uu qoraa baa la yidhi. laakiin malagga dembiga qoraaya markuu gaf kaa dhaco hadal yaroo maalayacni ayaa kaa dhacay, isha ayaa meel qalada kaaga dhacday, dhegta ayaa wax yaroo qalada ayay maqashay, gafafkaa yaryaree kaa dhaca markuu dembi kaa dhaco, malagga dunuubta qora markuu idhahda ha qortid, malaggii khayrka qoriyey baa kule ka joog, ka joog ha qorin. sababtu waa maxay? biloo ilaahay u soo noqoy, biloo astakfirullah odhay, biloo ka toobadkeen. 6 saacadood baa loo kaadiyaa baa la yidhi. 6 saacadood ayaa loo kaadiyaa qofkaa muuminkee gafka uu ka dhacay, bal inuu gafkaa ka soo noqdo ilaahay u soo noqdo. waa cafuw, waa kariim. ilaahay kariim waa kee? waa deeq bixiye badane weeyaan, kariim deeq bixiye badane. saaka inteenna halkaa fadhida caafimaad baa la soo kacnay, lixaadkii kuu dhammaystiran baa la soo kacday. haddii nicmad kastoo ilaahay uu ina siiyey la odhan lahaa bal ka warrama lacag ka bixiya, oo indhaha aragga lacag ka bixiya, oo dhagaha lacag ka bixiya, oo hadalka lacag ka bixiya, oo socodka lacag ka bixiya, oo gacantanaad isticmaalaysa lacag ka bixi, oo hawada lacag ka bixi, oo biyaha macaan lacag ka bixi, moobeelkaa gacanta aad ku sidataan haddii rasiid lacagta hadday ka dhammaato uusdeminayaayo maaragtaana kuu soo dhici maayo, kuuna soo dhici maayo hadalla kaa bixi maayo. bal ka warrama haddii la odhan lahaa indhahaaga lacag haddaad ku shuban weydo indhahaaga waa kaa damayaan, oo hadalku waa iska kaa taagayaa, oo maqalku uu istaagayaa, oo socodku uu istaagayaa. halkee bini aadamku lacag ay ka keeni lahayd? bal ka warrama ilaahay raxmadiisa ku soconaa waa kariim. waagaa inoo baryey ilaahay amarkiisu inooga baryey nebigeennu wakiilahaa calayhi salaatu wasalaam, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. qofka waagu u baryey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo reerkiisiiyo magaaladiisiiyo dadkiisii oo nabad qaba
iyo jirkiisa iyo caafimaad qaboo meelna ay xanuunaynin iyo quwata alyowm maalinka wuxuu cunayayna haysta buu nebigu yidhi. Saddexdaa nicmadood qofka ku waabariista buu nebigu yidhi. Nicmaddii adduunyada taallo dhan qofka waa la siiyo, waxba kama hadhin. Amni buu ku waabariistay, caafimaad buu la waabariistay, arsaaqad badan uu bilcunaya maahe. Quwata alyowm wixii maanta adiga ubadkaagu aad cuni lahaydeen ilaa cashada, saddexdaa nicmadood buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. qofka waagu ugu baryey nicmaddii adduunyada taallay oo dhan qofka waa la siiyey buu rasuulku yidhi. wamaa bikum min nicmatin famin allah. ayuhal ikhwa, dhegaysta walaalayaal, waxa aan nicmada haysano ayayna siiyey, war bal sheega, ayayna siiyey allah, bayna siiyey allah, allah ilaahay. maanta dadku laakiin umay mahadnaqina ogaada afcaasha inaga soo fulaysa iyo hadallada inaga soo baxaya, afkeenna ka soo baxaya iyo dhaqanka dhallinyaradeenna ka muuqda, shaakiriin sidii shaakiriinta uma socono. nicmadda ilaahay uu kugu nicmeeyey shukrigeygii sidii la rabay uma socone ogow. nin saalixa baa la yidhi, ayaa arkay nin labadaa gacmood ku go'an yihiin oo labadaa lugoodna go'an oo indhalo indhahana waxba ka arkaynin oo jirkiisana barase ay ku dhacday, haddana ku ducaysanaya oo leh alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaa bihi kaiiran min annaas. ilaaha waxaan ku mahadiyaa buu leeyahay balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday, ilaaha aniga iga ilaaliyey baa mahadla buu ninkaasi leeyahay. bal si fiican u dhegaysta walaalayaal, dhegaysta walaalayaal, tawajjuh. ninkaasi baa la yidhi labadaa gacmoodna uu go'an yahay, labada lugoodna uu go'an yahay, indhana malo araggiisu ma shaqaynayo, barasna jirkiisu way ku dhacdo uu cad yahay. waxa uu ninkaasi uu leeyahay, ilaaha waxaa ku mahadiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday aniga iga ilaaliyey, allahaasaa mahadla buu leeyahay. markaa ninkii saalix ahaa baa ku yidhi, warniyow adiga balaayada kaa maqan, balaayada kaa maqan maaragtaane ee dadka kale ku dhacday ee adiga kaa maqaneed ilaahay uga mahadnaqaysaa waa balaayadee. waa adiga labadii gacmood way kaa go'an yihiin, labadii lugoodna way kaa go'an yihiin, labadii maaragtaane indhoodna waa ka nool malihid. markaasuu yidhi, waxaan nii sheegi anaa nii sheegi balaayada dadka kale ku dhacday ee aniga iga ilaaliyey baan ilaahay nii sheegi. dadka kale maanta quluub way leeyihiin, laakiin qalbigooga ilaahay marna kuma hayaan, oo qalbigooga cabsida ilaahay ma gelin, oo ilaahay ma xasuustaan, oo qalbiga macrifada ilaahay kuma haystaan, carabna way leeyihiin, carabkana ilaahay kuma xusaan oo kuma dikriyaan. ama aniga ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran walisaanan daakiran, ilaahay aniga wuxuu igu deeqay qalbi shaakira baa ilaahay siiyey, qalbi mahadnaqaya oo ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shukrinaya, ayaa wuxuu siiyey carab daakira, ilaahay siiyey carab, ilaahay aan ku xuso. yaa macshara shabaab, dhallinyaro, majmacan dhallinyar buu u badan yahay, waa u jeedaa, laakiin nicamta ilaahay na siiyey maanta. ilaahay ma ku adeecnaa bay kula tahay, maqalkii ilaahay ma ku adeecday, araggii ilaahay ma ku adeecday, caafimaadkii ilaahay ma ku adeecday, dhallinyarnimadaadii ilaahay ma ku adeecday. iqtanim khamsan qabla khamsin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shan nicmadood inta aad qabto ee shan kale aysan kugu dhicin buu nebigu leeyahay, ka qaniimayso wax ka qabso waa shantee. intaad caafimaadka hayso ka faa'iidayso caafimaadka intaanad bukoonin, dhallinyarnimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin, nolosha ka faa'iidayso inta aanad dhimanin, ghinada ka faa'iidayso intaanad faqiir noqonin, firaaqa ka faa'iidayso intaanad noqonin mashquul. shantaa nicmadood intaad haysatid, dhallinyarnimadu waa nicmad, ghinadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, noloshu waa nicmad, firaaqa gacan bannaanidu waa nicmad. shantaa nicmadood ilaahay daacaddiisa uga faa'iidayso. maalin baad nicmadaasi ay gacantaada ka bixiyo ogow. caafimaadka maanta aad haysid maalin buu yaraani doonaa, yaraan oo la odhan doonaa kelibaa xanuunaysa, macaan buu yeeshay, dhiikar buu yeeshay, dhag baa xanuunaysa, ilgows baa ka xanuunaya, maalin buu caafimaadku isdhibi doonaayo ogow. dhallinyarnimada xooggala maanta eed meel walba u tallaabsanaysana maalin bay isdhibi doontaayo ogow, ood noqon doontaa 80 jir, oo maqalka isdhimi, oo aragga isdhimi, ood odhan doontaa kan kumuu haa baad odhan doontaa, hadalka kor igu qaad baad odhan doontaa kuma maqlaye. markaad tallaabsanaysana tallaabada ayar baad u qaadi doontaa. waa goorma waa markuu qofku da'diisu ay wanaato jilco weeyaan. haddaad nooshahay maanta faraaqaad nolosha ka faa'iidayso, waayo maanta alada dusheedaad socotaa, laakiin barintoona kulligeen waxaa geli doonaa arada dhexdeeda. alam najcal alarda kifaata axyaaan wa amwaata baa ilaahay, miyaanan bani aadanka dhulka ku fullaysiin keena dhintayna, dhulkaa unbuu ku dhex jiraayo, dhulkaa haya,
keenna maaragtaane noolna waa kaa dhulka dul socda. Marka dhulka markaad socoto, markaa sideed u socod, sideed socodka xor ma u tahay? May. Ilaahay baa yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa, arlada dusheeda marka aad socoto in aadano kibir, kibir iyo qooq arlada dusheeda ha u dulmarin baa ilaahay ku leeyahay. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula baa ilaahay yidhi. Haddaad arlada korkeega markaad socoto kibir iyo maaragtaane iyo maaragtaane khuyaalaa aad u marto, ilaahay waxa uu ku leeyahay dhulkana ma dilaacinaysid. Kibirka iyo xaragada arlada dusheeda aad la dulmaraysid, dhulkana ku dilaacin maysid, buurahana dherer ma gaadhaysid baa ilaahay yidhi. Bani aadam baa tahay xaariya kaadilaa oo daciifa oo miskiina oo faqiira oo mar walba baahan baa tahee. ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu le dhulka aayar u dul soco aayar oo muuminiinta waxaa lagu ammaanay alladiina yamshuuna cala alardi hawna, arlada korkeega markay socdaan baa ilaahay yidhi aayar bay u socdaan aayar. Ma ordaan, ma degdegaan, isma qalqalluuciyaan, cid kale kuma daydaan, aayar bay u socdaan aayar. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, jaahiliinta meelahaa fadhida markay la hadlaanna waxay ku yidhaahdaan qaaluu salaama, nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Meel xun fadhiisan maayaan, si xun u soconi maayaan, waxun maqli maayaan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, inna asamca waalbasar waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay baa sheegoo yidhi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ilaahay maqalka iyo aragga iyo hadalka iyo qalbiga intaasi waa nicmad weeyaan. Nicmaddaa ilaahay ku siiyey meel xun nicmaddaa ha dhigin. Maqalkaaga meel xun ha dhigin, araggaaga meel xun ha ku eegin, qalbigaaga iyo caqligaaga wax xun ha kaga fikirin, socodkaaga meel xun ha marin. ilaahay baa kule caza wajalla nicamtaasoo dhan hee. su'aal baa ka dambaysa su'aal. Laba nicmadood buu nebigu sheegay maalinka qiyaamaha dadka ugu horreysa la weydiinaya waa laba nicmadood buu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, biyaha qabow ee macaaneed cabbaysid iyo jidhkaaga suuradda quruxda badan la ilaahay kugu deeqay waa labada nicmadood ugu horreysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee qofka bini'aadamka qiyaamaha la weydiin doona buu rasuulku yidhi. Jidhku waa nicmad ilaahay ku siiyey. U fiirsa xayawaanka, bal dameeraha eeg oo ayga eeg oo dhurwaaga eeg oo dibiga eeg oo makhluuqa ilaahay abuuray eeg, kulligood way foorraraan. adigana bini aadana korbaa ilaahay kuu taago, qurux buu ku siiyey qurux. ilaahay caza wajalla markaa nicmadaa inaan ku caasin, lacagta ilaahay dhaqaalaha ilaahay ku soo gelinaayo meel xun ha ku bixin ogow. haddaad meel xun aad ku bixisaa maalinka qiyaamaha su'aal baa ka dambaysa. Caliy ibni abi taalib baa lagu yidhi adduyada bal noo sifee caliyow, noo sifee. markaasuu yidhi adduyada maxaa niigu sifeeyaa? adduyadu awalkeedu waa tacab, aakhirkeeduna waa dhammaad, xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteedu waa ciqaab. ninka adduunka dusheeda hanti ilaahay ku siiyey waa la fidneeyey, waa la fidneeyey. ninka adduunka dhexdeeda ku faqiir kufakaasina waa ku murugsan yahay bui adduunka dhexdeeda. adduunka raaxa ma taallee ogow, nololna ma taallo. hadday raaxa taalla, raaxa aakhiraday taallaa. hadday adduyada raaxa ay taallana dadka ilaahay ku xidhan ee muuminiinta ayaa qalbigooda ilaahay ku raaxo geliyey. sidaa darteed walaalayaal, diinta islaamka ilaahayna siiyey, diinteenna islaamka waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan barannaa, waa inaan iyada isku tixgelinnaa, waa inaan isku jeclaannaa. muslimku muslimka kale waa walaalkii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuusan dulmin, yuusan cadowgiisa gacanta u gelin. inuu xantana lama ogolo, inuu ceebkiisa raacraacana lama ogolo. walaalkaaga muslimka haddaad ceebkiisa aad raacraacdo adaa ku dhib qabay ogow. marka ilaahay caza wajalla khayrka allahayna waafajiyey. amiin dhahada ee raalli naga ahaada, annaguna had baan taagannahay, ninkuna cadceed baan taagantihiin. laakiin kaad wax ka doonaysaan waa kuma war, bal si fiican gacanta u taaga, ayaan ajar ka doonaynaa. ilaahay baad ajar ka doonaysaa. halkaa cadeedda ilaahay dartii maadaamaad u joogtaan, ilaahay baa ajar inaga siiday. innikale waan isoo ziyaaranay, waan isoo buuqanay, waa nasaaix caama weeyaan. dadkoo dhan baan la dhex soconaa, dadkoo dhan baan la baraarujinayaa oo la leeyahay ilaahay u soo noqda. watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almuuminuun, haweenkaa la wacdinayaa, dhallinyaradaa la wacdinayaa, maalqabeennadaa la baraarujinayaa oo la leeyahay yaa muslim, zamanka aad joogta waa inaad garataa waa zamankee, waa zaman alfitan weeyaan, waa zaman alfasaad baan joognaa. meel kale ku badbaadi maayaan muslimiintu ilaa diintooday u soo noqdaan mooyaane. ilaahay loo soo noqdo, un baan ku badbaadaynaa. dad kale oo akhyaara
oo gaalo iyo nasaare iyo yahuud lagu daba daydo laguma liibaano laguma liibaano horumarna laguma gaadho horumarka waxaa lagu gaadhaa waa diinteenna islaamka daa inaan diinteenna ka shaqaynoon baranno oo ku camal fala sawdi arman in insha allah